Absolutely no. Absolutely no. That's not unfair. That's not unfair. That's not unfair. Midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Siyaasiyiinta wax garadka aqoon yahanada musharrixiinta isbeddel doonka dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa ka hor yimid kala qabqabka gudiga doorashooyinka Soomaaliland iyaga oo dalbaday doorasho hufnaan ku dhisan oo madax banaan oo lagu soo doorto kuraasta gobolada Waqooyi ee labada aqal ee baarlamaanka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay dalada midnimada gobolada Waqooyi oo ay ku mideysan yihiin musharrixiinta gobolada Waqooyi waxaana sidoo kale ay taageereen dadaalada ra'iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka iyaga oo dalbaday hadii la isku soo celin waayo xubnaha gudiga doorashooyinka gobolada Waqooyi in ra'iisul wasaaraha dib loogu celiyo go'aanka gaarista gudiga doorashooyinka isaga oo la tashiyo la sameynaya wax garadka reer Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho iyaga oo sidoo kale ka hor yimid in dad gaar ah loo xiro kuraasta baarlamaanka eedeen kulul ay u jeediyeen gudoomiyaha aqalka sare oo markoodii hore ay sheegeen in ay ku taageersanaayeen in doorasho cadaalad ah loo qabto xubnaha musharrixiinta u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka ay ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland waxaan ognahay horta inuu garwadeenka koobaad uu ka yahay maxamed xagga xukuumadda xagga doorashada ee ra'iisul wasaaruhu ka yahay waxa markii ay isu tageen cabdi xaashiyo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha ku xigeenku runtii 4-7-13 markii lagu heshiin waayay gudoomiye ku xigeen baashi ay gashay muran ra'iisul wasaaruhu waxa uu yiri sida nagu maqaalada anaa go'aan gaaraya go'aanka ra'iisul wasaaruhu gaarayo ma ku raacnay waan ku raacnay soomaa aad iyo aad baa maasati mudane rable mudane ra'iisul wasaare ninka dhexna noqon kara maanta dadka kala saari kara waa mahdi guuleed mudane ra'iisul wasaare mahdi guuleed garabkaaga ka eeg abdi xaashi ana ku koota anaana ka taagan abdi xaashi dhexma noqon karo waa kanadhay that's not fair ra'iisul wasaare waxaan leenahay arrimahan wax ka qabo ra'iisul wasaare waa la isku daalay jiida ku jiiday uma fadhido hadda wixii ka dambeeya waxaan leenahay xukuumaddu waa inay wax ka qabataa waana arrinka iyaga loo fiirsadaa waana baaq iyagu meel sare ku dhacaa waa inay waxna loo qabtaa annagu doorashaan diyaar u nahay xor iyo xalaala ma aha inaan kolba qof la weydiiyo kolba shir jaraa'idna loo qabto ma doonayno mana daba taagnin wax calankoogu dhacayna ma doonayno xildhibaanadu way dhaceen markaa inaan xildhibaano cususan u soo saari lahayn falowgeed waanan ku qabanno wax walbaba hadda maanta tii hore dadkii hayay cabdi xaanshi uu ahaa ogamana xumayn waana ku taageereen waana lagu daba orday maantana ninka hadda haayo waa qadar maxamed guuleed ra'iisul wasaare ku xigeenka waxaan dhihi lahaa looga dambeeyo qofkii musharaxa oo sharaxaad rabana annagoona muran iyo qaylo iyo rabsho iyo aanan leystaa taabanin nin walba banaankaasa iskeeno waxaan diyaar u nahay ummadda doorashada galaysa inaan doorasho dooreyno haddaan nahay gobolada Waqooyi diyaar baan nahay mudane ra'iisul wasaare waxaan ku leenahay doorasho qabo cidna ha ka amar qaadan cidna maxay isbaara ku dhigan annaguna diyaar baana waan ku garab taaganay go'aan geysin weynad qaataan rabnaa ee saaxadda waa inaan soo istaagaan baanu doonaynaa murashaxiinta ma doonayo kuraasta inay kooto loogu xidho inay nala tartamaan baanu doonaynaa ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa oo aan u soo jeedinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa inuu doorashada uu dhex ka noqdo inaanu doorashada noogu dhiibin murashaxiin annagoo kale ah waxa aad uga xumahay oo aan aad uga xumahay gobollada Waqooyi iyadoo la wada sheeganayo oo ay muxuuha Soomaaliland markii horeba wax tirsanaysay in haddana doorashadii Soomaaliya ka dhici lahayd haddana la yiraahdo khalkhal baa ka taagan oo cabdi xaashi bay waxay nimantay mahdi bay waxay nimantay la yiraahdo annagu waan diidanna haddana abwaaninta nahay gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii looga hadlay dalada midnimo iyo dadka reer Soomaaliland waxay diyaar u yihiin doorasho xor oo xalaal ah oo ku dhacda waqtigeedii oo aan lahayn wax caqabada oo waqtiga loo qorsheeyay looguna talagalay ku dhacda ayay ka go'an kana go'an daladu marna ma aqbalayso in isbaaro loo dhigto doorashada gobolada Waqooyi isla markaana ay u xanibnaato xubno kooban oo danahooda gaarka ah iyo shakhsiga ah uga faa'iideysanaya dantii guud iyo doorashadii guud waxaan diyaar u nahay inaan dadka Soomaaliyeed kale doorashada waqtiga loo cayimay la galo dalada iyo dadka reer Soomaaliland waxay aydsan yihiin taageersan yihiin heshiiskii 7-kii May dadka Soomaaliyeed oo dhami gaareen
مخراتيكنا لقوا ضاها ذكر رئيس سومالان يسياسيين تودنا أي أهاين قايل تكا أهاين وضعنا صحيحين كنا وضع قنعين أي نسيدو كل أيدينا وكنا باقينا عيد كستا إنه كل قنطو قدقة دور الشدة سيت قبل هذا وقوي ما دام اللجوء الشيء وحنسوي شيء دينا إن لو ده يحرية دودة لو احترامه قدنيه دودة لو قلادين السحر يصدرتان لقد ده يفرق جلنتا لقد ده شخصيات كلو يريريو سيدا أي قدقة أون نقدين يسيدا أي صدرتان أي نقطه وانك كما تنبسط إدت كرير سما لين إدت كرير وقوي أي تغير سيهين كنا قناع سيهين كنا قان حبناها كفكرة إياه إن لوحرة كراسة كوتر لوغرد إغو إسلام مركانا من سن إن كراسة ليه يهين عقبات دهاتن كواه ودا هذا الذي كسعون وايين وحن أغو باقينا إن أي مير كوصو نقضان إن أي ثلاثة كوصو نقضان إن أي دورشد أسود ديار قروبان إن أي كبحان كان فقادان إسبارادا أيو ديغان يان دورشد إيه سورتاقة إيه عقبات دهورتا ليه إيه سامين كرتا إن أي دورشد سوماليات خطيب دعانو اسلام اركانا اينو نقونا لف دون كشكو نقونا دورشاد امد الصوماليا زكريا احمد موسى تي في كشبال له مقدشو سي آد اوغو اذيغا تو بريمير والد كليا تابو بطن كبي كو آد كاميرا دا كيو اركا قوبتا آد وحكا ايبسانيسو قلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبينتين قلي ام بين كاغا سي آد او دميسو ايبساشادا بريمير والد وحبك اوغو عسريسان اي آدكو اديغان كرتو مارين كستا